ganacsatada Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa cabasho ballaaran ka muujiyay shirkada ganacsi oo ka diiwaan gashan magaalada Muqdisho iyo dalka isu taga Imaaraadka Carabta, kuwaas oo ka lunsaday lacago malaayiin dollar ah oo ay uga qaateen keenista badeecooyin arrimo la xiriira. Qaar ka mid ah ganacsatadaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in lacagahooda ay lunsadeen shirkadaha kale ah ASMJ iyo shirkadda kale ee lagu magacaabo Taysir, kuwaas oo ay shaaca ka qaadeen in ay yihiin hal shirkad oo keliya, waxaana shirkadahaasi xatooyada ku sameeyay lacagaha ganacsatada Soomaaliyeed. Hormuud u ah shaqsiyaad ay ku kala sheegeen Yuusuf Macalin Axmed Qandaf iyo weliba Cabaas Sheekh Maxamed Jimcaale, ganacsatada ayaana cod dheer ku sheegay in shirkadahan ay uga maqan yihiin lacaga gaaraya 72 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Sidaas daraaddeed, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ay gacanta ku soo dhigaan shirkadahaasi iyo weliba shaqsiyaadka hormuudka ka ah oo ku sugan dalka si loogu soo celiyo hantida ganacsatadaasi Soomaaliyeed. Meesha marka maanta waxaan u nimiday oon iskuukii wacnay ganacsatadan halkan fadhido arkaysaan wujuhdooda, odayaasha dhaqanka, qaraabada kulli waxay u yimideen inay caddeeyaan inay dhibanaal yihiin una dhiban yihiin shirkadaha la kala yidhaahdo Taysir General Trading Company iyo shirkada la yidhaahdo ASMJ. Labadaa shirkadood waa hal shirkad oo keliya, waxay ka diiwaan gashan yihiin Muqdishow, midna waxay ka diiwaan gashan tahay Imaaraadka Carabta. Labadaa shirkadood waxaa guddoomiye ka kala ah Yuusuf Macalin Axmed Qandaf oo Axmed Macalin Yuusuf uu qoranta dokumentiga. Shirkada kale la yiraahdo ASMJ na waxaa guddoomiye ka ah ninka la yiraahdo Cabaas Sheekh Maxamed Jimcaale. Waxa weeye labadaa shirkadood oo Taysir Mining Company iyo SMJ waxaa lagu eeg ku maqan oo dadkan hantalayaasha ka maqan 27 milyan. 27-daas milyan muhiimaddu waxay tahay sida hadda loo sharaxay hadalka walaalaheenna, waxa weeye xooluhu ku maqan yihiin in waxa weeyaan nimankaasi aysan waxa weeye meel kasta, hadday tahay dowladda Kenya, hadday tahay Imaaraad, hadday tahay Itoobiya, hadday tahay maamul goboleedyada, dhammaan waxa weeye inaysan ka bixin magaalada Muqdisho. Dowladdana waxaan u gudbinaynaa inay walaal nimankaas waxa weeye hantidaas haysta ay waxa weeyaan nolo soo qabto, waxa weeye dadkaas xoolahooda laga doono, hantidoodana la xayo. Dhinaciisa, ganacsade Abuukar Cumar Cadaan oo ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa ku baaqay in maxkamad la soo taago shaqsiyaadka lunsaday hantidooda oo isugu jira kuwo ku kala sugan dalka iyo dibaddiisa, islamarkaana haatan madaxda dowladda Soomaaliya hoosta uga jira si ay u daboolaan dhaca qaawan ee ay ku sameeyeen ganacsatadaasi. Nimanka jooga oo alleele waddanka ku suganna waxaa loo baahanyay in maxkamad la horgeeyo maadaama loo hayo cadeymo ku filan. Kuwa dibadaha dhuudhuumaayo alleele meelaha dhuudhuumaaya la soo qabto. Waxaa intaas la jirta. Nimanka jooga waxay u yimideen inay sheegtaan lacagta ay naga dhaceen inay ka lunto. Markaati aanu hayno 27 milyan ay dhaceen ay ku takrifaleen oo bulshadan kala bedelan alleele ay ka qaadeen oo magac qayaano oo business ay ugu qaadeen badeecad taagan bur beeray dikadda ay soo dhigeen iyo maraakiib shidaalo ina shaqo ku lahayn ay lacagta uga qaadeen ayaa maanta farmaajiyo tagaana waxay leeyihiin lacaga waa khasaarno, farmaajo saaxiibaan ahayno, hebelo saaxiibaan ahayno, lacagtaana naga dhunto saanay aheedo kana aheedo kambani calay canshuur bixiyaan ahayne, waa dhibaato labaad, waa nasiib darro. Waa waxa maanta dowladdu inay baartay ogaato looga baahan ay dadka alleelehe dhaqaalayahanka ama dadka alleele waddan ka shaqeeya ama dadka alleele baxaas shaqada kule inay weydiin loo baahan yahay dabagal loo sameeyo. Nimankaas waa dimbilayaal, waa niman alleele lunsaday bulshadaanu waxay ku shaqeyaysay iyo wax allaalo waxay bulshadaanu ay ummadda ay ku badbaadinaysay nimanka alleele u qasday inay si toos ay ugu takrifalaan waay. Ugu dambeyn, ganacsada Abuukar Cumar Cadaan ayaa shaaca ka qaaday in hanti laga lunsaday ay ka sabri karaan, balse ay ka aamusi waayeen kuwa ku sameeyey falkaas oo weli hannaan u muuqda jees-jees ugu naaloonaya magaalada Muqdisho iyo dalka qaybihiisa. Sidaas daraaddeed, ayuu ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa in ay arrintaasi wax ka qabtaan, islamarkaana gudda xaqiiqo raadin loo diro si ay u soo ogaadaan xaqiiqada arrintan looguna soo celiyo hantidooda boobka lagu sameeyey.
anigu marka xoolo dhumay iyo imtixaan la imtixaan kama sabri weysanin laakiin dhaqan xumada iyo sida la yeelay ka sabri laana oo keeni kara cawaaqib xumo biri ummaddaanu isku baabaado anba alleeya dadkaanu ay kulligood alleeyleh meel aan munaasiba inay kala gaaraan si ayna u dhicin arrintaas marka waa in dowladda dhexe oo madaxweynuhu hogaaminaya iyo xukuumadda ee xasan cali khayreddin wasaare inay arrintaas wax ka qabtaan in guddiga xaqiiqa raadina loo diro hadda anigu been sheegayn ama dad alleeyle wax dhowdhowbay aan nahay iyo hadday dukun sheegay aan nahay annaga cadaaladda waa la xiriirnay waa u bandhignay wax kastoo u sheegnay laakiin maanta waxaa yaalla lacagti aan kugu dhacay lacagti aan kaa dhacay iyo wixii aan kaa qaatan kugula dacwoha waxaad diibtana tuma jibaarkeedaan diibaa maxay ahayd alleyle adaana kugu bedelaa xirga ad u aragta inaad xirto ayaan booska maadaama meeshaan lacag afrika ka tahay oo lacag laga isticmaalo adaan boos kugu bedela ayaad warka ugu dambeeyey anaga soo gaaran markaas arrintaasu marka haddii ay dhacdo waxa waaye waa basiin khudaar maxay leedahay taraq iyo maxay ahayd iyo deb khudaar waaye walaalayaal marka maanta bulshada soomaaliyeed oo adduunka caalamka iyo meel walba naga dhagaysanaysa waxaan u sheegaynaa ganacsatada soomaaliyeed ayaa u soo dhabar adeegay dhibaatooyin kala duwan muddadii burburka dalka waxaana arrinta la yaab ka noqota ay tahay xilli dalka ay ka jirto dowlad loogu magacdaray dowladdii shacabka in si cad loo lunsado hanti ay leeyihiin oo gaaraysa malaayiin doollar haddana dadkii uga qaatay lacagahaasi in ay ugu keenayaan badeecooyin ay si nabad ah weli uga sii shaqaystaan dalka oo nidaam iyo kala dambayn leh